ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si habsami leh waxay uga socdaan garoonka Banaadir Stadium. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdinaasir Nuur Socdaal. Ciyaaraha xisaab badneed oo dhaxmaraysa degmooyinka Daynila iyo sidoo kale degmada Waabari ee gobolka Banaadir ayaa ka dhacday garoonka Banaadir Stadium ee caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Labada kooxood ee degmada Waabari iyo sidoo kale degmada Daynila ciyaartooda ugu ciyaareysay ayaa kubad markaa qurux badan ku soo banay garoonka markaa Banaadir ee kubaddu ay ka socotay. Taageero markaa labada kooxood ayaa garoonka soo buuxdhaafiyay mas'uuliyiinta degmooyinka markaasi galabta ciyaarayay. Degmada Waabari ee gobolka Banaadir ayaana waxa ay ciyaartu ay ku adkaatay hal gool iyo waxbaa oo ay markaa afar dhibcood ay sida ay ku hoggaaminaysaa oo ay ka mid tahay kooxaha markaasi ilaa iminka heer wanaagsan kaga jira 17 degme ee tartankan marka uu ku dhexmarayo gobolka Banaadir. Ciyaarta ayaana waxay ahayd mid markaasi ku socotay qaab wanaagsan, iyadoo qaybtii hore ciyaarta lagu kala nastay ebri ebar, ana qaybtii dambe ciyaarta marka la isku soo laabtay ay noqotay fursadii ugu qaalisan in marka ay hesho degmada Waabari, taa oo ka dhigaysa in guul muhiim ah ay ka gaadhay kooxda markaasi degmada Daynila ee gobolka Banaadir. ciyaarta ayaana ugu dambeyntii ku soo dhamaatay daqiiqadii lagu talagalay iyadoo markaa garoonku ay goobjoog ahayeen. Labada gudoomiye ee markaa Daynila iyo sidoo kale gudoomiyaha kale ee degmada Waabari ee gobolka Banaadir. Dhamaadka ciyaarta ayaana wareysi la yeelanay kabtanka naadiga Waabari ee markaa guushu ay galabta ay ka gaareen kooxda markaasi Daynila, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha ay gaartay kooxda degmada Waabari ee gobolka Banaadir. way ciyaartoodii iyo waqtigii sportigu is bedelay ee natiijadii hore waxaan ogeynaa koobka ay ku guuleysteen sanadkan saameyn kale ba liga fuulay wallahi sanadkan aad iyo aad ayaan ku daalay sanadkan waxaan rajaynayaa koobkan uu sidmaamaha ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Waabari ee gobolka Banaadir Xawakiin oo iyana aynu la hadalnay ayaana weydiinay guusha galabta ay soo gaartay degmada Waabari ciyaartoodii u ciyaareysay. Waxay sheegteen guushaana aysan ahayn guushii ugu horeysay ay soo hooyeen ciyaartooda degmada Waabari, iyadoo sidoo kale sheegtay inay filayso in koobkani ay ku guuleysanayso kooxda markaasi ay degma ahaan ay maamusho. Guul ay kala hoyatay garoonkan ma ahan sanadkan sanadkii ka horeeyay. Maxaa la yiraahdaa degmada Waabari waxay qaaday koobkii. Hadeertaana waxa waaye waa noo muuqataa insha Allah inaan gaari doonan waa ku aaweynahay. Guusha maanta ahna ciyaari waxaa la yiri gari laba nin kama wada qosliso, banooniguna waa cadaan iyo blue, cadaan iyo madow. Sidaas daraaddeed waxa waaye qolana guusha raacda, qolana guusha ma raacdo. Today waxa waaye ciyaar fiicanna waa soo bandhignay, guushana waana raacday. Maalmaha xigana sidaas iyo si lamid a ayaan rajaynaynaa insha Allah. Garoonka Stadium Banaadir ayaa weli waxa uu si habsami leh markaas u qaabilaya tartanka quruxda badan ee markaasi dhexmaraya kooxaha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana galab walba markaasi soo buuxdhaafinaya qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciyaartan ciyaartii ka horeysay ayaa waxay dhexmartay degmooyinka Xamarweyn iyo sidoo kale Xamar Jajab, waxaana natiijaha markaasi ay ku soo dhamaatay hal iyo hal oo ay labada degmo ay ku kala baxeen. Cabdinaasir Nuur Socdaal, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.